habeen wanaagsan waa barnaamij kenya cawga laidinku soo deji jirnay telefishinka universal studiaha roma. barnaamij kenya cawga wuxuu ku saabsan yahay kulan ka dhacay jaamacada ku taala roma, universita degli studi roma tre. kulankaasoo ku saabsan cilmi baarista afka soomaaliga ee ay soo qaban qaabisay profesoresa anarita bulyeyi, waxaana si goon ah loogu hadlayaa cilmi baarista kala gedisan ee lasoo qabtay soddonkii sano lasoo dhaafay. waxaana kasoo qayb galeen aqoonyahan isku jira soomaali iyo talyaani oo ka mid ah profesor cabdalla cumar mansuur, profesor axmed cabdulaahi axmed, iyo profesor maxamed mukhtaar oo ka socda dalka maraykanka. daawadayaal, barnaamijkeeni waa kan ee daawash wacan. waxaanu furay maaragtay gaar ahaan qoftii soo qalqaalisay shirkan profesoresa anarita bulyeyi oo soddonkaa sano ay daadihinaysay barnaamijkan studio somali oo ah maxaan ku yidhaahdaa cilmi baaris ku saabsan afka iyo dhaqanka soomaaliyeed. kadibna nimankii madaxda maaragtay ka ahaa kulliyadda annaga aan ka shaqeyna
iyo macaanku yiraahdaa iyo markii ugu dambaysayna ninkii wasiirkii ahaa oo aada ugu dheeraaday arrimaha iyo siyaasadda maanta maaragtay iyo xaaladda maanta taagan Soomaaliya ay marayso oo maaragtay ayay aada iyo aada ugu dheeraadeen. Marka tanna maaragtay waxay dhiirigelinaysaa in aan maaragtay laga rajo beelin, gaar ahaan dhinaca cilmi baarista, inay maaragtay ayna dhiirigelinayaan inaan sii wadno, khaasatan dadkeenni diyaasporaha ah nin walba meeshiisa ka sii wado maalin un maaragtay Soomaalida generationka soo socda naga dambeeyabaa ahaadee inuu anfici doono ayaan aaminsannahay. Marka insha allah dadkan dadaalkii ay maaragtay ay u galeen cilmi baaristan iyadoon dowlad aan jirin, iyadoo maaragtay waa ogtiin dowladaha dibadda daa'iman dana yani interesa gaara ayay kugu leeyihiin, marka dowlad aana jirin waa naga sii jeesteen. Laakiin kulliyaddan aan joognay iyo professoreysadan maalin nagama sii jeesanin, maalinna ma bedelin waagii hore oo 77-dii aan isbarannay oo xiisihii ay u lahayd cilmi baarista af Soomaaliga iyo wixii la xiriira sideeday u sii waday. Marka fakayfa annagii Soomaali ahna waa inaanan maaragtay marna aanan ka quusanin oo barnaamijkan aan sii wadno. Marka haddana waxaan arkaynaa qaybtii dambe ee barnaamijka. Wasalaamu calaykum. Kaas waxa uu ahaa Professor Cabdal Cumar Masuur. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxay ila tahay shirkan maanta oo la isugu yimid meesha oo laga hadlayo horumarinta dhaqanka Soomaaliyeed iyo sidii ay maxaa u dhismi lahay guud ahaan waddan Soomaaliyeed oo maxaan ku dhahaa horumarsan. Waan ku faraxsanahay shirka maanta ay soo qabanqaabiyeen madaxda Talyaaniga, diversi dad kala duwan ay soo qabanqaabsheen oo madax Talyaani ah iyo barfasoora Soomaali ah. Waxaan ku faraxsanahay shirkan oo kale, waxaan jeclaan lahayn in mar kastaba la qabto si aana loo ilaawin Soomaaliya, maxaan ku dhahaa iyo qoraaladii Soomaaliya waxyaalahaas oo dhan iyo sidii Soomaaliya loo horumarin lahaa waxyaalahaas oo dhan looga hadlaayo. Mustaqbalkan waxaan jeclaan lahayn shirarkan in la soo celceliyo si aana loo ilaawin ubax guure. Waxaan ahay gabadh dhaqtarad oo waddankan wax ka baratay oo haddana ka shaqeyso, oona jeclaan lahayd waddankiisu u dhismi lahay. Su-aasha ay weydiiso haddaan ka jawaabo maanta sababtay u maqan yihiin gabdhihii kale Soomaaliyeed oo wax barto magaaladan joogaan, maanta waxay u badiyeen kulli gabdho shaqo leh, gaar ahaan sidaan ka warqabo gabdhaha dhaqaatiirta ah, maanta waa maalin shaqo, marka shaqay ku wada maqan yihiin, way badan yihiin, ma ahan tiro go'an, gabdhaha dhaqaatiirta oo Soomaalida ah way badan yihiin oo meeshaan wax ka barteen oo haddana ka shaqeeyaan, iyo dhaqaatiir iyo nurses ay isugu jiraan, way badan yihiin, wiilal badan oo Soomaali oo waxaa jira wax ka barto halkan oo dhaqaatiir ah. Sidoo kale iyagana maanta waa maalin shaqo way u maqan yihiin, iyagoo weliba jeclaan lahayn maalin axad in laga dhigo ay noqon weyday oo shirka lasoo qabanqaabiyey maalin talaada, marka saas daraaddeed ayay u maqan yihiin maanta. Adigaa mudasalaam. Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la yiraahdaa Ibraahim Nuno Cabdi. Waxaan ka mid ahay dhaqaatiirta ka shaqeysa waddankan Talyaaniga. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan kasoo qayb galno shirkan loogu talagalay in lagu kordhiyo wacyiga dadka Soomaaliyeed iyo maaragtay taariikhda iyo soo jireenka ay lahayd dalka iyo dadka Soomaaliyeedba, taasoo ay soo qabanqaabiyeen macnaha professoradii xitaa qaarkood nagugu dhigi jireen dalka Soomaaliya. Marka waa shir aan u arka muxuu ah inuu yahay shir aad iyo aad wax u tari kara mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed, iyadoo xitaa uu yahay shir aan laysku wada arki karo oo macnaha muxuu ah si wadajir ah loogu faalloon karo ama loogu falanqayn karo muxuu ah arrimaha dalka Soomaaliya. Marka kolley waxay nala tahay waa shir wanaagsan, una baahan in mar walbaba maaragtay lagu dadaalo sidiisoo kale in macnaha muxuu ahaa lagu soo celceliyo mar walba si aanan looga rajo dhigin ummadda Soomaaliyeed. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan
ummada Soomaaliyeed meel walba ay joogto iyo caruurteeda iyo maaragtay waalidiinta iyo walaalahay iyo xaasaska wax dhan waan salaamayaa iyo ummada Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan leeyahay waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay wadankeenni noogaga dhigo wadan fiican annagu caafimaad qabna aan ku wada laabano wad salaamantiin Yeah.
Yeah.
Professor, Mercury, Hanusha Tamagada, you have to talk to me. Roberto Anega, Magai Mohammed Haji Mukhtar, Ayala Rada, Malin, Wahana Hai Tarik, Africa, you Borega Dehe, Wahan Kalodiga, Afafka, Borega Dehe, you Afafka, Comforta, Asia, Wahana Wakaria Jamadan, Georgia, Okutalo, State Can, Wilayden, Georgia, Magala Savannah. professor amano faafayn karta arimaha aad ka hadashay maanta xafada maanta oo meeshaan lagu xusayo maanta waa xuskan sodon guuradii maartay barashada iyo baarista Soomaaliga ayaan waxaan anigu ku lahaa qayb ku saabsan afka maayda ee qaybta uu kaga jiro afafkan kale Soomaaliyeed maartay ayaan eegayay waxaan tusay dadka dhageystayaasha waxaan tusay in af maaygu oo af aad u daweyn yahay oo ka jiray dalkan Soomaaliya een waliba hadii dib taariikhan loo noqdo afafka aan u maleeyay inay ka duqsan yihiin afafka kale kor markii la aado way markaa waa qoy aadaysid afafka waxa aad iyo aad u saameynaya afafka deriska aan lanahay carabiga persianka hindiga een afmaygu waa af aad asali oo kale u ah ayuu u egyahay waxa kale ku hadla ama adeegsada dad iyo kale oo Soomaaliya oo ayagana afka kale oo u gooniya distinta ayagana leh sida jiidada af jiido baajira sida tunida af tuni baajira af chimini baajira oo herbara way ku hadan chimbrazi baajira dabar raajira kar raajira af badan baaj marka kuwaasna waxay wada adeegsadaan af maygan ay wada adeegsadaan marka waxaan u arkay inuu runtii ahaa af aad iyo taariikh leh laakiin se nasiib darro innagii maartii aan iska inda saabnay oo aan ignore gareynay waxaan tusay marka maadaama hadda shir nabadeedkii Soomaaliyeed u dambeeyay Kenya 2003 ay garteen in Soomaaliya ay saddex af leedahay anigu waxaan isleeyahay kaasa funtu u dhow in Soomaaliya af badan leedahay hadii saddex la sheegay kuwa kalena way jiraan yeesan dhimanin baan leeyahay la soo noolayo si kuwan fadan u soo noolaynaa hal is dhageysto haddana is dhageysano warka dhan waa fiicnaanaya nabadna waa la gaarayaa professor waxaan jeeyay inaa buugta aad ma qortay professor buugta aan qoray kan wuxuu ku saabsan yahay waa taariikh qaamus taariikheed waayo Soomaaliya historical edition of Somalia wuxuu ku tusayaa alphabetical way dadka taariikhda sameeyay meelaha taariikhda leh yani umuraha taariikhda ayuu ka hadlayaa kan waxa way af maayo hadaan ku sheegay waa ingiriis iyo maybo marka tahay marka aan soo noqonayo aad aad ma fasar aad ma fasar